كلا ما عن دعوة ديال كسر دواء ده برنامج كين حقي حق SSTV يجيك كيبل برنامج كا واحد دين كسر قد بين دونا ورر كي قدام بيجي سومالي دا إيو كينيا كم يرا سومالي دي كينيا كا وهاك سيد الله سبحانه با مال مهن أما شلي وحا مجال هذا بلد حاو طبعا حدود أي وداعان كينيا إيو سوماليا ضدك سوماليات كلا لو كلا قيبي مندرة إيو بلد حاو دحمر كدعي دقال ودحيي عبد الرشيد جنان إيه طبعا إذا كهرمعد إيه طبعا إذا ما كره الله الشيء يعني أنا يقرقر أي لغو ما قعبه دولدة فدرال كوي وضلاد هاي دولدة كان يا وحال الشيء إن أي سوين وحده حد كودحيي صوماليا يا كان يا إذا ماذا بوليس كوربي صوصارين فريما أي أدرين ضد كشعب كا arintaasi waan ka hadli doonaa hadii rabbi qadaro xogta maaragtay arintaasna waan idin la wadaagayna sidoo kale waxaan idin la wadaagaynaa qodob aan barnaamijkii hore ku sheegay laakiin aan idin ku darin oo ahaa qodobka la xiriira xildhibaanadii baarlamaanka Kenya ka tirsanaa kana soo jeeday gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ee Soomaalida isla markaasina toddobaadkan horeantiisii tagay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya halkaasina xarunta looga taliyo waddanka Soomaaliya ee Filla Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo inkastoo warar aan wararka qaar aan idaahay ay sheegayaan in taliyaha nisa fahad yasiin oo kale isagana ay la kulmeen inkastoo xildhibaanadu iyagu ay sheegeen inaysan la kulmin cid aan ahayn madaxweyna farmaajo waa hagaag soo dhawil kacso nuro maasan tahay كلي waxaan filayaa faahfaahinta arintaas daawadaasho waan la wadaagnay xildhibaanada tagay magaalada Muqdisho ama dadweynaha Soomaaliya la kulmay shalay bay ahayd markaan daawadaasho aan la wadaagnay xildhibaanada waxay ay ka dhahayaan dawladda Kenya waxay ay ka tiray wararka marka dib u soo noqday oo di waxaa dhici karta xildhibaanada maadaama ay martay safar qorsoodeen muqdisho ku tageen inaan saa looga hareen waa arinta wax xilmaan oo aan iman doona bal aan ku horeyna dhanka xuduudda aan ku hareyna nuro booliska dalka Kenya ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay xadka labada dal afayeenka booliska dalka Kenya lagu magacaabo Charles Wino ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax dagaal oo ka dhacay dhanka Mandera laakiin dagaalka uu ahaa dagaal u dhaxeeyay ciidamada Jubaland iyo kuwa dowladda federaalka ah oo ka dhacay dhanka balad haawo wuxuu sheegay marka in dhanka Mandera aysan jirin wax dagaal aha oo ka dhacay iyo wax saameyn arintaas uu ku yeeshay inkastoo dadka ay cabsi arintaas ay ka moojiyeen waxaa jira mas'uuliyiin reer Mandera ah oo dagaalka shalay ka hadlay horena waa uga hadlay intaasan dagaalka dhicin iyagoo markaas ku eedeeyay in Cabdirashiid Janan iyo maartay ciidankiisa ay dhanka Mandera ay ku sugan yihiin kan cabsi qabaan haddii dagaal uu dhaco in Mandera ay saameyn ku yeelato nuro marka booliska wuxuu sheegay in wax dhaba uusan dhicin laakiin ciidamo far badan la geeyay dhanka xadka si ay amniga iyo amniga dalka Kenya iyo shacabkaba ay u adkeeyaan gaar ahaan dhanka Mandera sidoo kale shacabka waxaa loo sheegay oo fariin baaq ah oo ay u jeediyeen booliska in haddii ay wax ay ka shakeen ay arkaan in ay soo wacaan nambarada kale ah 999 iyo 911 iyo 112 nambarada noocaas oo kale tahay inay soo wacaan haddii ay xadka ku arkaan wax maaragtay ay ka shakiyaan guud ahaan marka waxay sheegtay dowladda Kenya in ciidamo fara badan la geeyay gaar ahaan booliska sida ay xaqiijiyeen xadka oo ay ammaanka adkeynayaan cid kasta oo ay ka shakiyaan ay gacanta ku dhigayaan oo aysan ogolaan doonin in maaragtay loo soo gudbo dhankan Mandera ama gudaha dalka Kenya marka adi inahaas baa dhanka Mandera ka cusub ilaa xalay warbaahinta Kenya waxay aad u qaada dhigayeen dagaalkii shalay dhacay iyo xaaladda Mandera iyo sida cabsida dadka ay u qabeen iyo qaar xitaa laga yaabo guryahoodii in ay ka qaxeen markii rasaasta la isweydaarsanayay maadaama labada magaalo ay aad isugu dhow yihiin dadkuna uu wax badan ka dhexeeyo ganacsigii waxbarashadii oo labada magaalo aad la isugu kala goosho marka adii dowladda Kenya waxay sheegtay inay adkaysay ammaanka xadka oo aysan ogolaan doonin in loo soo gudbo marka inahaas baa adiga dhanka ammaanka wixii ka dambeeya waxaan ugu gudagalaynaa dabcan xildhibaanadii way soo dhaw waa kan ogeyn in maartay xildhibaanada ay maal weeyto Muqdisho tageen sida shalay aan sheegnay sharciga Kenya wuxuu dhigayaa qodobka 260 ee baarlamaanka xeerarkiisa ah in baarlamaanka
شخصية بارلمانكا حبن بارلمانكا ترسانها مركة وسفر وبحيو هدي أي تاي سفر أوفيشل عم رسمية يهودية هاي سفر إساق أوغارة أو طالك لو كنت تغيب إن وصور شيئا تاريخ أو سفر أيو دالك أو آذيو إنت أو مغنان أيو إيا مارت ماشا لغالة حرير كارو إنت دالكاسي وكسو غيه فاسم شرعي ريا مركة وحا مركة سوك لاتا إن يكور قليان أه أفيانك بارمانك إن أدران فرهين أغيسيسا وكو أدن حالك أصف رأي سببت أصف رأي يمارتي ماشا لغالة حريرها إيا إنت أو مغنان أيو sidoo kale inuu ku wargeliyo safaaradda dalkiin ee dalka uu maartay aadayo ee sidoo kale ta wasaaradda arrimaha dibadda inuu ku wargeliyo marka inta midna ma in ku wargelin baa leeyahay xubnaha baarlamaanka ee magaalada Muqdisho tagay marka afayeenka baarlamaanka dalka Kenya in lagu magacaabo Justin Muturi ayaa waxa uu sheegay inay inuu ahadi daradahayd ee maartay xilwanaad ay soo laabteen uu ka warhelay safarkooda laakiin intii ka horeysay وسن وح وراها يا حمار تسافر كولا أو كهجي أما إيشو قد بين ما فري ما إيشو درين أي سنجرين ورجيس كمرك دلك كين يا أو صحيح جنا يا فيانك بارمانكا وأرنتا بحكة قريبة وحلي هاي وحد يعكر تمرك حل بنا هذا إن لو صو إذا يو خيانة قرن أو أي كم تهاي إن ضل صومالي أرت إنه عدوية صومالي أي مار تسافر كسوديها كنت جن كان دوب سنين لو صار ها إن أي chaachoos nima amal in lagu soo adeyn karo oo ay dalkii waxa weeye dalka uu chaachooseen in ay la kulmeen sirdoon dal kale iyaga waxa weeye aan laga warqabin marka arimaan noocaas ah markii la eego baa wuxuu leeyahay baarlamaanka waxa jira gudi la dhaho gudiga maartay awoodaha iyo maartay mudnaanta oo uu hoggaaminayo afayanka baarlamaanka dalka Kenya gudigaas marka laga yaabo in baaritaan ay ku sameeyaan sidoo kale waxa laga yaabo in hadii shacabka Kenya ay qosadan in baaritaan xil badanaa lagu sameeyo waa dhici karta gudigaas aan sheegney ee awoodaha iyo mudnaanta ee gudoomiyaha baarlamaanka Kenya Justin Muturi uu hoggaaminayo in baaritaan ku sameeyaan baaritaanka magaalo lagu sameeyana in lagu soo ogo karo dacwado ku aadan in ay maartay dal khiyaano galay hadda ay aad Soomaaliya iyo Kenya ogtahay badan walaa isku haysta hawlo kale nadi way jireen waati Soomaali ay eedaha u jeedinays in maartay ay chaachoosnimo iyo maartay khiyaano qaran in lagu soo eedayo sidoo kale Noor waxa jirta dawladda Kenya waxa la yiri waxa dhici karta sida wargeyska Daily Nation uu qorayo in maadaama Soomaaliya markii hore ay ka cabanaysay in Kenya ay faragelin ku hayso in Kenya hadda ay ku eedayso Soomaaliya in faragelin ay ku sameysay oo si qarsoodi ah xildhibaano ay gudaha Soomaaliya ay u tageen oo madaxweynaha ay la kulmeen iyadoo aan la ogeyn oo xildhibaanahaas wax fasaxa iyo wax ogeysiisa aysan dawladda Kenya ka haysanin gaar ahaan safaaradda Kenya ee Muqdisho wasaaradda arrimaha dibadda iyo afayanka baarlamaanka dalka Kenya marka adi hawlahaasa jira marka wax dhici karta lix xildhibaanahaas in baaritaan lagu sameeyo laakiin wali lama xaqiijinin oo maartay dawladda Kenya wali hawshaas maysan amrin afayanka laftikiisa muuse sheegin in baaritaan lagu sameyn doono laakiin wuxuu yiri safarkaas laguma soo wargelinin axaddii ay xubnaha baarlamaanka soo laabteen baa igu horreysay warkooda marka waxa dhici karta in baaritaan sida macquulka lagu sameeyo ku aadan sababta keentay xildhibaanadan inay maatay Muqdisho u safraan iyaga oo wax ogolaanshaha aan ka haysanin afayanka baarlamaanka oo wax fariin aan u dirin wasaaradda arrimaha dibadda aan wax ogeysiisa seenin safaaraddi Kenya ee Muqdishana aan ku wargelin hawshan laakiin xildhibaanadu waxay ku doodayaan Soomaa inay waxyaabahan hadlayo dhana wax iska hadlayay yihiin iyagu fasax ka haysteen madaxweynaha dalka Kenya iyo Kenya hata xildhibaanadu dabcan markay soo laabteen waa ku hadlay waxay sheegay madaxweynaha inuu macnaha amar ku siiyay in ay gobolkooda maadaama arrimo amni darro ay ka jirto ay albaab walba garaacaan oo shacabkii ay la hadlaan oo sidii amniga lagu sugi lahaa maadaama hoggaamiyashii gobolka iyagu ay yihiin in waxa weeye ay la yimaadaan ay tala ka keenaan qaabka amniga lagu sugi lahaa laakiin iyagu de dabcan maysan dhihin madaxweynaha ayaa fasax nagu siiyay inaan madaxweynaha Soomaaliya la kulan oo waxa weeye halkaan aan markaas si kale u fiirsana de waxa weeye Soomaaliya al-shabaab maysan ka adkaan weli dagaalada way ka jiraan marka
markii gobolka xaaladisa la eego oo daris la aha Soomaaliya waa laga wada hadli karaa amniga si la saakaashan karo laakiin Soomaaliya hadda wax maartay Al-Shabaab qaab lagu la dagaalo laga faa'iidi hadda ma jiro maadaama wali ay dalka Soomaaliya qayb ka mid ah haystaan weerarada iyo maartay qarxadana wali ay wadaan Muqdishona ay ka wadaan waliba wadada madaxtooyada loo golo xitaa oo ay xawayay waa dhaxaasan weyn in may qaraxyo ka geysteen marka wax badan oo laga faa'iido ma jiro laakiin iskaashiga gobolka iyo maartay dawladda Soomaaliya waa laga wada hadal karaa si la saaxiibo dadka qaar ba waxay qabaan xildhibaanadu dabcan saan ognahay waxay sheegeen inay amniga kala soo shirayeen Soomaaliya maadaama oo Al-Shabaab meesha lagu xukumo ay Soomaaliya tahay ka jireen dadka qaar ba waxay qabaan sidoo kale xildhibaanadu horta waxay sheegeen in waxyaabaha keenay in ay kala soo shiraan ay tahay amni darrada waqooyi bari ka jirta iyo macallimiin la laayay iyo dad madax xoo maartay laaf duubtay iyo waxyaabo la mid ah inay waxaas oo dhan markay arkeen ay ku khasbteen xaggaadaan dadka qaar baa markay isweydiinaya xildhibaanada ma dowladda dhexe Soomaaliya leenaysay iyo maarta macallimiinta mayada af duubanaysay aad iyo aad sababta ay Farmaajo oo isaguba u taagla dalkii Soomaaliya in cadawga laga xoreeyo oo la daalaa dhacaya dhibaatooyinka shabaabkii oo maalin walba meel la qarxinayo maalin walba ciidan meel lagu galay oo iyo taa la daalaa dhacay in la yiraahdo anaga macallimiintaanada la af duubay baanu Soomaaliya kala soo hadlayna macnaha say isu qaban karto macallimiintana marka Soomaaliya kaanayso inay dawladda Soomaaliya ay macallimiinta af duubato sidoo ka dhigayaan macnaha dadka aragtida noocaas oo kala aqaba way jiraan dadku siyaabo kala duwan ba arintan uga hadleen laakiin si hoos marka aad u fiiriso si guud hadda marka aad fiiriso de amniga gobolka oo xadla Soomaaliya waa laga wada hadli karaa oo de iskaashi uu iman karaa sida maadaama dawladda Soomaaliya dalka Soomaaliya iyadoo ay xukunto sidii gobolkaas حتى الله وقوي بري إلا ما أمنك كوضع لك لما أمنك كوضع لك لكن الدولد لما دحوينها قرن كوغانك كو وقوسر ريوي عيدا كان يسيقوا هسي مادا يسيقوا أبان دوري لما دحوينه كوضع لك لما دحوينه كوضع لكن حلبان نظو وحي كلا هذا الكلام حلبان نظو ديك وضع مدحوينه وحاوي هذا بارلمان كصوماليا انت هلقا نسكي مادا يقو حاوي أنفس حيسن انت هلقا نسكي مادا نهور لما كل مكرام unless uu jiro wax kale oo isku xir hoose oo hor u baaqay xilbana Soomaali ah oo doonayo in inuu ka horkeeno Soomaaliya inuu ka horkeeno Soomaaliya marka si hoos marka u fiirso waxa dhici karta xilbanaadan iyo maartay madaxweynaha Kenya ee madaxweynaha Soomaaliya iyo safarka ku tagen waxa safar qarsoodi sida Kenya ay sheegtay in ay arimo hoose ay jireen ba dhici karta ma xaqiijin karo di kulli iyaguna maysan sheegin mala dhihi karaan ba laakiin waxa dhici karta inay jirtay hawl hoose baa dhici karta oo ku aadan qadiyadan Kenya Jubaland iyo qadiyada Jubaland ee dowladda federaalka marka waxa dhici karta in arrimo hoose ay jiraan aad iyo aad bad maasan tahay ilka casow baayay barinaasan kusoo gabagabeynayna dabcan wixii kasoo kordha iyadana waan idin soo wadaagi doonaa hadii Ilaahay ma aha uusan dhihin inta aynu barnaamijka kan xiga isugu soo laaban doono waa Noor iyo Barreel Kacse oo idin leh maalinta ama habeenku ha idin wacnaado.